ਤੁਹਾਡੇ ਬਾਅਦ ਵਰਕ ਫੀਲ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਆਲਣ ਸੀ ਮੇਰੀ ਫਲਨ ਹਦੀ ਅਨੁਗੁਰ ਸੁਪਤਾ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਸਰ ਗੋਮੇਲ ਕਫਰ ਦਾ ਵਰਕ ਕਿ ਗੁਦਮ ਬੀ ਯੋ ਫੀਲ ਨਿਮ ਇਸ ਨੀ ਨਾਖਦ ਬਹ ਸੈ ਨੋ ਸੋ ਸੁਦ ਫਦਲ ਨਰ ਜੋ ਸਿਆਸੀ ਸਲਾਦ ਅਲ ਜੇ ਲਾ ਅਹਨ ਅੱਲਾ ਤਲੀਹ ਮਦਹਵੀਨ ਫਰਮਾਜੋ ਵਜੀ ਕਬ ਹਕਲ ਕੁਲ ਮਸ਼ਰਕੀ ਮੁਦਲੋ يبوق هالكاسة كده شيء صلاة على جل أو كم إذا سياسيين تسيد وين وتاجر سر مدحوين محمد عبد الله فرما جون كنا مجا عاون للتليها يا وجي كبح كل كل ما يشرك بالوين تمدلود أو ما أنت كفر مي مولع مع علي النور مجالد المقدسي إسلام مركز أنا كصو ولا قيب قالين سياسيين تبيش مدلود صلاة على جل أو جدول كدت كحد اللي يكمد أحين أياد البضيء إنه فرصة لوسيو لما كلمة وحنا مركي أو حد لي قيل يسوح عن كله اللي مدد وينه كقيب قال يشرك إياه عد صدي إن مكرفون كلاك قادو مركي وصو هذا القادي دور الشرق في عد أهي أو دوني مدحوين فرماجي إسلام مركاسين هولكي أو مرقو رأيش بدلي مدحويني هوري صومالي علي مهدي محمد يا فردق كسو كعي إساقو داتكي خيلين يكود دجي إن سلاد علي جيلة أو يهي شخصي كدن شاي بيش مدلود حقنا أولي يهي إنو كهد لو فكر كيسا داتكي نوحو كعد صدي إني دقيستان هذي الكيسا أو أي جوجيان بوق إيا فوضضة isla markaasina kaliya ay dhageystaan intaas kadib salaad cali jeela ayaa qorshihiisa bedelay isagoo u muuqday in uu gabay wixii uu sheegi lahaa isla markaasina halkaasi ceeb kala kulmay shirka haduu shir mudulood yahay soo ma kaceen laakiin doorasho laga hadlay ayuu yiri sidaas ayaana ku soo kacay doorasho dadban ayaa la rabaa in nagula qasbo doorasho qof iyo cod ahayn oo shacabkaani raba inay codeeyaan ayuu yiri salaad cali jeelo intaasi raaciyey in madaxweynayaashii hore shariif sheekh axmed iyo xasan sheekh maxamuud ay sameeyeen muddo kordhin bilooyin ahay asigoo tusaale u soo qaatay xasan sheekh maxamuud waxa uu yiri lix bil ka badan ayuu ku darsaday sheekh shariif sheekh axmedna waxa uu ku darsaday ku dhawaad 11 bil ayuu yiri salaad cali jeelo ayaa ku faanay inuu yahay la taliyaha madaxweyne farmaajo isla markaasina ay in muddo ahi ka shaqaynayeen in doorashada waqtigeeda ku dhacdo laakiin uu qiil u raadinayay muddo kororsiga ay qorsheynayso filla soomaaliya muhiimadda hadalkii salaad cali jeelo oo codsi u jeediyey ku timid ayaa dadkii dhegaysanayay aysan la dhicin iyo cid dhegaysatay iyadoo dadku ay hooska guuxayeen dalbanayeen in cod baahiyaha laga qaado isla markaasina gebi ahaanba daqiiqada ayaa la arkayay iyadoo cod baahiyihii la jaray salaad cali jeelo ayaa si weyn u taageersan madaxweyne farmaajo isagoona sheegay inuu ka mid yahay la taliyaashiisa wuxuuna bil walba mushaar ka qaataa filla soomaaliya maadaama uuba ka shaqeeyo filla soomaaliya dhinaca kale xog xasaasiya xildhibaano badan oo u gurbaantumaya muddo kororsi oo kulmay kana hadlay ujeedkooda xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa bilaabay olole xooggan oo ay ku doonayaan muddo kororsi iyagoona mar marsiyo ka dhiganaya in dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ahi kulan ay xalay magaalada muqdisho ku yeesheen xildhibaanada ay ku sheegeen in ay dalka ka badbaadinayaan khatar ku soo food leh waxa ay sidoo kale sheegeen xildhibaanadani in ay ka shaqaynayaan in dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ahi waxa ay sheegeen xildhibaanadani in muhiim ay tahay in baarlamaanka federaalka la mideeyo si ay uga shaqeeyaan gaarsiinta iyo ka shaqaynta in dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ahi xilli jiritaanka baarlamaanka ka harsan yahay 3 bilood oo keliya xildhibaan maxamuud axmed ciise runsheeg ayaa sheegay in ay isugu yimaadeen inay samata bixiyaan dalka kana shaqeeyaan doorasho qof iyo cod ahay sidoo kalena ay ka shaqeynayaan mideynta xildhibaanada golaha shacabka waxa uu sheegay inay doonayaan inay dalka ka badbaadiyaan khatar ay sheegeen inay dalka ku soo food leedahay sidoo kalena shirarka ay uga hadlayaan xaaladda dalka iyo doorashooyinka ay sii wadi doonaan xildhibaanada u turbaantumaya muddo kororsiga ayaa waxaa ku jira wasiiro ka tirsan xukuumadda soomaaliya ay ka mid tahay khadiija diiriye waxaana ujeedka xildhibaanadan yahay in dowladda muddo 2 sano ahay sii shaqeyso islamarkaasina kursiga ku sii raaxaysto madaxweyne farmaajo madaxtooyada soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay waddo qorshe ay ku doonayso in muddo kororsi ku samaysato waxaana madaxtooyada hirgelinta qorshahaasi u maraysa xildhibaanada oo iyagana doonaya in 2 sano oo dheeraad ahay sii joogaan xildhibaanada dhinaca kale amar lagu soo rogay dadka ka soo degaya ama ka dhoofaya garoonka aadan cadi magaalada muqdisho 134 cisho kadib maanta ayaa dib loo furay dulimaadyadii caalamiga ah ee dalka waxaana ay ka dambeysay markii 7 toddobaadkii lasoo dhaafay ay golaha wasiirada xukuumadda federaalka soomaaliya ay ansixiyeen in la khafiifiyo xayiraadaha saaran dalka sababo la xiriira caabuqa 19 maareeya hay-adda dowlista rayidka soomaaliya axmed macalin xasan
oo goor dhaweed la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in maanta dib loo furayo duulimaadyada caalamiga ah, isla markaasina ay u diyaar garoobeen sidii loo wajihi lahaa xaalad weli ka taagan cudurka safmareenka caabuqa 19. Waxaan dhammaan faraynaa rakaabka baxaya ama ka soo degaya garoonka Aadan Cabdi ay qasab tahay inay xirtaan maryaha afka lagu xirto, iyo sidoo kale gacmo gashiga iyadoo la raacayo fariimaha aan ka bixinayno halista cudurka caabuqa 19, ayuu yidhi maareeya Axmed Macalin. Dowladda Soomaaliya ayaa xirtay duulimaadyada caalamiga ah 19-ka bisha saddexaad ee sanadkan 2020 kadib markii kiiskii ugu horreeyey ee caabuqa 19 laga helay dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Qarax ismiidaamin xoogan oo ka dhacay magaalada Muqdisho, isla markaasina maqaaxid Luul Yemeni ayaa lala eegtay. Hase ahaateni waxyaabaha qarax isku soo xiray ayaa maqaaxidta si toosa usoo galay waardiyihii ayaana celiyey. Si kastaba ha ahaatee, kadib waa is qarxiyay ninkani. Wararkana soo gaaray ayaa sheegay in qarax ismiidaamin ahaa uu ka dhacay degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan meel u dhow degada Muqdisho ama wadada weyn ee degada aada maqaaxid ku dhigan. Qaraxa ayaa ka dhacay maqaaxid halkaasi ku taalla oo lagu magacaabo Luul Yemeni, kana mid ahi maqaayadaha ugu caansan ee lagu cunteeyo, wuxuuna ahaa qarax weyn oo laga maqlayay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, maadaama ninka isku soo rarray qaraxii aad waaweyn. Warar hordhacaya ay helaysa calan sida media ayaa sheegaya in qaraxa uu fuliyay qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa, kaas oo isku qarxiyay dad maqaayadda ka qadaynayay xilliga qaraxa uu dhacayay. Ayaa la sheegayaa inay maqaaxidda ay aad u buuxdo maqaaxidda. Xogta aan helayno ayaa sheegaya in khasaare kala duwan oo naf iyo maalba leh oo halkaasi ka dhacay maqaaxidda, waxaana dhimasho iyo dhaawacba inkast waxaana jira dhimasho iyo dhaawac inkastoo inta badan ay faahfaahisay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan afhayeenka booliiska. Isla booliiska Soomaaliya ayaa ku jirna afhayeenka booliiska oo faahfaahiyay khasaaraha ka dhashay qarax magaalada Muqdisho ka dhacay. Qaraxan oo la sheegay inuu ahaa qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa waxaa lagu weeraray maqaayad Luul Yemeni oo ku taalla agagaarka degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegay in ruuxa isku soo xiray waxyaabaha qarxa ay albaabka ka celiyeen ilaalada maqaaxidda, hase yeeshee uu isqarxiyey, waxaana ka dhashay dhimasho laba ka mid ah ilaalada maqaaxidda iyo qofkii isqarxiyey. Ciidamo ka tirsan booliiska iyo kuwa ahsuluubta oo goobta ka dhowaa ayaa u diiday warbaahinta inay tagaan halka uu qaraxa uu ka dhacay si ay u soo gudbiyaan khasaaraha ka dhashay. Walow saacada kadib la ogolaaday, afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali Doodishe ayaa sheegay in ruuxa isqarxiyey uu doonayay inuu gudaha u galo maqaayadda, balse ay diideen ilaalada islamarkaasina uu bannaanka maqaaxidda uu qaraxa ka dhacay. Waxa uu sheegay in qaraxaasi ay ku dhinteen saddex ruux oo kale ah laba ka mid ah ilaalada maqaaxidda iyo qofka isqarxiyey, halka ay ku dhaawacmeen laba ruux oo shacab ahi oo goobtagaag dhowaa, islamarkaasina khasaaraha sidaas ayuu u faahfaahiyey afhayeenka booliiska. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo hawada ka celisay diyaarad ka timid Kenya kuna socotay Puntland, islamarkaasina xiisad xoogan oo ka dhalatay sida ay wareysay warbaahinta maxalliga ah ee dalkaasi Kenya, waxaa toddobaadkani hawada Puntland ay dowladda Soomaaliya ka celisay diyaarad siday qaadka nooca loo yaqaano miroga, taas oo kasoo duushay Nairobi kuna soo jeeday gudaha magaalada Gaalkacyo, qaybta waqooyi oo ay maamusho maamulka Puntland. Wararka ayaa sheegaya in maamulka hawada Soomaaliya uu ku amray diyaaraddaasi inta aysan degin ka hor inay dib ugu laabato halkii ay kasoo duushay oo Kenya ahi. Sidoo kale, urur ay ku midaysan yihiin ganacsatada qaadka Kenya oo ka hadlay tallaabadaasi ayaa sheegay in celinta diyaaraddaasi ay u geysatay dhaawac dhaqaale aad u fara badan. Guddoomiyaha ururka ayaa xusay in diyaaradda siday xamuulka ee dib loo soo celiyey ay raacday qawaaniinta iyo qaabka dhismeedka sharciyeynta, islamarkaasina markii hore loo ogolaaday in ay geli karto hawada Soomaaliya, sida ay hadalka u dhigeen. Weli ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya oo ku aadan arrintaasi diyaaraddaasi iyo cabashada kasoo yeertay ganacsatada qaadka ee dalkaasi Kenya. Bishii hore ayay ahayd markii hawada Soomaaliya laga celiyey diyaarad qaad siday oo laga leeyahay dalkaasi Kenya. Si kastaba ha ahaatee, horey ganacsatada qaadka Kenya ayaa sheegay inay lumiyeen ilaa $80,000 kadib markii ay khasaare xoogan kala kulmeen xayiraadii ay soo rogtay dowladda Soomaaliya iyo Kenya oo ku aadan xakamaynta cudurka faafa ee caabuqa 19. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa waqtiyadii u dambeysay hawada ka celinaysa diyaaradaha dalkaasi Kenya ee qaadka wada sida sharci darrada u soo galaya. Dhinaca kale, wariye Abuja oo maanta la horgeeyay maxkamadda ciidamada qalabka sida in muddana xirnay, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay bilowday dhageysiga dacwada loo haysto wariye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuja oo muddo dhowr bilood ahay si sharci darrada ugu xirnay dowladda Soomaaliya.
goobta maxkamadaynta ayaa waxaa ku sugnaa xogayaha ururka warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma Maxamed Cabdiwahaab Cabdullaah iyo xogayaha ururka SGS Cabdalla Axmed Muumin iyo waalidiinta wariye Abuuja, islamarkaasina in muddo ahi u xirnay dowladda Soomaaliya. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa sheegay in go'aanka maxkamadda ay dib ka soo saari doonaan islamarkaasina soo saaci doonaan. Wariye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja oo ah tafaftiraha idaacadda Higsi ee magaalada Muqdisho ayaa wasaaradda warfaafinta Soomaaliya war ka soo baxay 22-kii bishii Abriil ee sanadkani waxa ay ku sheegtay in loo haysto kiis la xiriira in uu ka tirsan yahay urur weynaha Al-Shabaab kana qayb qaatay dil ka dhacay magaalada Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, xarigga wariyahan ayaa muddooyinkii u dambeeyey aad loogu cadaadinaya dowladda Soomaaliya inay soo dayso mucaarad muxaafid iyo wariyaal iyo ururada saxaafadda bulshada ayaa si weyn ugu dhiidhiyey in ay wariyahani sii deeyaan. Si kastaba ha ahaatee, maanta ayaa maxkamad la horkeenay. Guddoomiye Shuutena waxa uu yiri wuxuu mudan yahay ama dembiga lagu haysto dib ayaan ka soo shaacin doonaa.